Kormeerka mas-uuliyiintani ay ku sameeyeen suuqa bacdayaasha magaalada Borama ee isku raranta ayaa ahayd mid loogu sameynayay qorshe markaasi lagaga hortegayo khataraha uu dabku leeyahay iyo sidii loo sameyn lahaa waddooyin ay maraan haddii suuqaasi dabi ka dhaco si ay u maraan gaadiidka dadamiska, iyadoo halkaasina suuqaasi ay haba yaraatay aanan jirin goob ay gaadiidku maraan, isla markaasina ay ku adag tahayba inay dadku ay dhex maraan suuqa bacdayaasha magaalada Borama oo aad celiiliya. Mas-uuliyiintana kormeerka ku soo sameeyey bacdayaasha suuqa dhexe ee magaalada Borama ayaa waxay kala hayeen guddida komishanka tabarta ee heer qaran ay weheliyaan maaylka degmada Borama, taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ee magaalada Borama shida ee kala ah Aloog iyo Tagi, iyo guddoomiyaha guud ee ururka shirkadaha korontada ee Soomaaliland. Mas-uuliyiintan ayaa indhaha soo saaray xaaladda khatarta ay halkaasi ka jirta, waxaana ay dhammaantood isla garteen in si degdeg ah arrintaasi qorshe adag looga yeesho si markaasi loo badbaadiyo hantida halkaasi taalla, isla markaasina uu suuqaasi noqdo mid leh waddooyin iyo si loo nidaamiyo xadhkaha leydhka ee suuqaasi mara. Safarka iyo ujeedadanina waxay ahayd kolley, waxaan u dhaafi doonaa mas-uulka gudoomiyaha guddida tamarta ayaan u dhaafi doonaa, iyo duqa degmada oo isaguna warbixinta guud iyo xaaladda guud ku dari doona. Maasha Allah, hawl fiican baa noo qabsoontay, xoog badanna waanu kala qaadanay. Kutalgalkaygiina wuxuu yahay magaalada reformka, wixii korontada la tacaaluqa intii kaalintii shirkadaha iyo dowladda hoose iyo ciddii khusaysaba. Annaguna diyaar baan u nahay inaan wixii tamartayada waanla qabanno, waanu sii kordhino weliba, annagoo ka duuleyna inaan danta shacabka iyo danta dadkeena u shaqayno. Marka alaale marka dab la yidhaahdo, cidda ugu horeynaysa horta waa ciidanka dabdamiska Borama ee ka qayb qaadanaya. Saas daraaddeed bacdlahan Borama run ahaantii wuxuu leeyahay waddooyin weli isku dhowdhow yihiin, marka waxaa waajiba in loo banneeyo waddooyinka oon helo waddaan ka gali karno kana bixi karno run ahaantii. Waa qayb ka mid ah safarkii aan ku nimiyey magaalada Borama. Saaka waxaan soo marnay xarumaha dabdhalinta ee labada shirkadood ee Telesom iyo Aloog. Galabtana waxaan ku jirnaa bacdihii iyo suuqii. Waxaanu hubinaynay badqabka koronto ee suuqa oo hanti badani taalo, oo ah meelaha ay muhiimadda badani noo saaran tahay. Waxaanu mahadcelinaynaa labada shirkadood diyaar u ah inay qorshe wanaagsan oo dib habeenood ay la yimaadaan, maayarkii degmada oo sabordkiisii isaguna diyaar la ah, ciidankii dabdamiska, dhammaan qaybahan oo dhammi waxay halkan u yimaadeen inay ka shaqeeyaan in bulshadani ay heshay korontadii, korontadaasina ay noqoto mid badqabta. In wax laga bedelo safety-ga ama badbaadinta korontada qaabka ay loo badbaadinayo meheradeena iyo hantideena, taas oo dhammaanba ay sharaayga dhammaanba gobolka iyo Soomaalilandba in badanna la soo maray, inta hadhayna la soo marayo. Waxaan aad iyo aad anagoo ku hadlaya afka shirkadaha korontada ee Soomaaliland oo ah guddoomiyihiisi, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa komishanka cusub oo muujinaya waxqabad. Ujeeddadu waxa weeyaan, maanta waxaan kormeer ku soo sameynay bacdaha Borama annagoo u kuurgalaynay bal xaaladda ka jirta ee khusaysa leydhka iyo badbaadadiisa ama amniga leydhka. Wixii aanu soo aragnay waxaan doonaynaa bal inaan bulshadana la wadaagno. Xaaladdu waxa weeyaan waa laba meelood. Mid waxa weeyaan wax la qaban karo intaanay wax dhicin, oo ah in laga taxadiro khatarta iman doonta, taasi oo keenaysa in la sii qorsheeyo bal xadhkuhu noocay noqonayaan iyo halkay marayaan, sidii loo badbaadin lahaa inay wax yimaadaan. Talabaadna waxa weeyaan haddiiba ay wax yimaadaan, sidii markaa badbaado degdega loo samayn lahaa, taasi oo aan kala shaqayn doona haddii la hadhaa dabdamiska, waayo hanti badan baa bacdaha Borama taalla. Waxaan doonaynaa inay noqoto markaa sidii hantida loo badbaadin lahaa in la helo waddooyinkii laga geli lahaa iyo kuwii laga bixi lahaa. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno shirkadaha leydhka iyo komishanka tamarta. Waxaa fiican ka hortaga wax walba waa qorshe qaran, kuma xidhna cid gaara, waa wax weeye mas-uuliyad wadareed. Marka iminka waxaanu joognaa suuqii weynaa ee bacdlaha oo u baahan alwaqaayto axsan min cilaaj, ka hortaga wax kasoo baahan yihiin. Inta badan wax ka soo dhaca hadday wax dhacaan dab wax lagu soo riyay xabal layd baa dhacay, wax laga yaaba inuu ka bilaabmay wax kale, wax laga yaaba inuu laytar ka shidmay, wax laga yaaba inuu ka bilaabmay. Si waxa looga hortago, shirkadaha waa uga mahadnaqaynaa inay tallaabo qorshe qaran samaysteen oo ay ku nidaaminayaan mas-uuliyadda qaybta ay lahaayeen. Maxamed Xasan Ismaaciil, Shadbere, Wararka Telefishinka Sahan, magaalada Borama.